halkudhigga shirka sanadlaha garsoorka dalka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa ahaa garsoor hanta kalsoonida bulshada. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan hay'adaha garsoorka dalka sida maxkamadda sare ee dalka, maxkamadda racfaanka tan gobolka Banaadir, maxkamadda ciidamada qalabka sida xeerlaalinta guud ee qaranka, garsoorayaal ka kala socday gobolka Banaadir iyo gobollada dalka, booliska, asluubta, wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, wakiilo ka socday qaramada midoobe iyo hay'ado kale oo caalami ah. Waxyaabihii looga hadlayay shirkan ayaa waxaa ka mid ahaa qiimeynta adeega garsoorka sanadkii tagay, iyadoo sidoo kale lagu soo bandhigay caqabadaha iyo sidii loo xalin lahaa. Waxaana sidoo kale shirka lagu soo bandhigay qorshe sanadeedka cusub. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud oo sharaxaad ka bixinayay waxqabadkii garsoorka sanadkii tagay ayaa ka hadlay kiisaskii garsoorka dalka uu ka garnaqay, caqabadaha garsoorka iyo qorshayaasha horyaala sanadkan. Maxkamaduhu waxay ka garnaqeen 14,717 waxayna u kala garnaqeen sida soo socota. Maxkamadda sare ee dalka waxa ay ka garnaqday 102 kiis oo madani ah, 27 kiis oo ciqaab ah, dib u eegis 46 kiis oo dib u eegis ah, 22 kiis oo maamul ah, iyo 1 kiis oo dacwad shaqaale ah. Caqabadaha garsoorkaasi waxa u gudbaya qorshayaasha hortaminta ula garsoorka sanadkan. Waa ay badan yihiin, laakiin si kooban waxa u dulmaraya kuwa ugu muhiimsan. Dhammaystirka dhismaha golaha adeega garsoorka, fulinta oo wax laga qabto, fulin-la'aan baa ka cabanay inay cabasho ka jirto, fulinta oo wax laga qabto sanadkan, la dagaalanta iyo yareynta dembiyada naafeynaya dowladnimada sida musuqmaasuqa iyo dembiyada abaabulan, tayeynta iyo kordhinta aqoonta iyo khibradaha howlwadanada garsoorka iyadoo la xoojinayo macadka tababarka garsoorka Soomaaliya. Nambar 5, sare u qaadista xiriirka dadweynaha iyo wacgelinta bulshada dhanka garsoorka. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Jeneraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jeneraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaare ayaa ka hadlay furitaanka shirka sanadlaha ee garsoorka dalka. Cadaaladdu inay tahay tiirkii koowaad ee qarannimada, midayntii ummadda, sinaantii iyo cadaaladdii laga rabayna inay haddeer soo kordhayso ay abuur tahay sanadkii hore siday ahayd. Hadda sanadkan inay dhaanta meeshay ka muuqataa koritaanka dowladnimada sidaas ah. Qolada hadda shaqaynaysana aadan ugu mahadcelinaynaa, annagana ciidamadoodii baa nahay oo tiirarkii sida garsoorka ciidamadoodii baa nahay. Hadday buliis tahay, hadday military tahaba, wixii oo dhan inkasta uu Xijaar isku darsaday waxba kama qabo, laakiin waa ka wada hadlaynaa. Sidaad ka warqabtaan, noocyadii dembiyadu waana bateen, waanaba kala duwan yihiin. Hadda waxaa soo baxay duruub cusub oo aanan horey u qabi jirin, oo sida adduunku horumarka iyo tadawurka iyo technology-ga ay gaarayso iyaguna horey ula socda, oo ay ka mid yihiin meediyaha, muxuu ahaa teknolojiyada cusub hadda ay la timi, in lala socdo oo la raaco duruubta ka dhacaysa, muxuu ahaa teknolojiyada cusub oo hadda dalka timi oo dalka kusoo badatay, in duruubtaas oo u badan duruubta akhlaaqiyaadka oo akhlaaqiyaadka wuxuu dhima. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed oo daafuray shirka sanadlaha garsoorka ayaa ka hadlay sida loo xaqiijin karo in bulshadu ay ku kalsoonaato garsoorka. Naha ay leedahay marka laga hadlayo kalsoonida iyo aaminaadda bulshadu ay ku qabi karto garsoorka, Ilaahay baa subxaanahu watacaala wuxuu yihi, inallaha yaamurukum an tuaddu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Si fiican ayuu sheekhu halkani noogu sharxay garsoorkana runtii awoodda ugu weyn iyo hubka ugu weyn iyo xoogga ugu ballaadhan ee uu leeyahay ama yeelan karo ama uu heli karaa waxa weeye waa kalsoonida ay ku qabto bulshadu. Maalinta beritaha ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo shirka sanadlaha ah ee garsoorka dalka. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho.